haddii aan ku noqdo laan ka mid ah laamaha geedaha oo la iska jaro ana aad i jiraysid, waxaa meel kale hay soomaalirunta rabbi ruga jecel kuma rabi iga harisgeel maxaad meel yar iga soo maraysaa ani haddaan ku jeclaada aniga khaladka leh wax iyada kuma saaray waanu ku ilaawi doonaa maalintay ahaato waxaa ii dannaanlah qof biniaadan ah inaan khalada galo laakiin haddii aad ani igilis uguu kuma haysto xafisino aad iga tahay laakiin nafkaasi jeel ayaad naxariis tustay markaan kuusoo jalacana sidii ruux duqan ah haddii sababeysa si aan kaaga haro duqanka sidiisa usha agtiisa lagu dhufto ayuu wax ku fahmaa. Laakiin anay duqanku uma noqon doono, waan kaa harayaa haddaad ku niyadsan tahay. Naftayda anigaa bari doona sidii kaaga samir lahayd, inkastoo dadka aad iga dhowi. Haddii aan duqaaga noqon waayo, qofka si qurux badan ayaa loo fahansiiyaa. Laakiin maahan in shib laga dhaho oo xiriirka laga hagaagalo. Anigu waxaad iga mahadnaqayaa waliba kugu sameeyey dhib malahan. Si kastaba waanaan maanta qaldan, laakiin maalin ayay ku soo mari doontaa midaan oo kale oo lagu yeeso doono oo lagugu jeesjeesi doono. Waan irta adduunyadan waxaa sameyso ee dhalaysa awaalkiis annagu waan kaaleeda kuma soo wixi doono kumana soo xiriirin doono ugu nafti doqonteed way kaa harisaa adiga xafis ayaad haystaa ciil iyo gudmina kuma hawo farxaddaada allah kuu siiyaa aniga nasiibkaysidugunaa inkaa maalin waxaan ahan ku dhaha.